assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu danbeeyey ee idin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in uu heshiis la galo madaxweyne Farmajo balse ka biyadiiday inay heshiiyaan isaga iyo Fahad Yasiin kalumaysatada dalka Kenya oo shaaca ka qaaday inaanay jirin cid ka hor istaagi karta inay ka kalumaystaan biyaha loo xukumay Soomaaliya Puntland oo hor istaagtay ciidamada ay dowladda federaalku ku tababaraysay deegaanadeeda hadaba maxaa keenay wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan qaramada midoobay oo qorsheynaysa inay joojiso kaalmada ay siiso Soomaaliland kadib markii uu dhaleeceyn kala dul dhacay madaxweyne biixi golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo qorshaha ay ka wadaan guud ahaan geeska Afrika iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo loo doortay inuu sii hoggaamiyo deegaanka Soomaalida 5 sano ee soo socota qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee UDR Group ayagoo dhamaystiran isoo noqday haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhac warkeena aadin kugu sheegay ba Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u sheegay guddi dhexdhexaadinayay isaga iyo madaxweyne Farmaajo inuu diyaar u yahay inuu heshiis la galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse aanu marnaba doonayn inay heshiiyaan isaga iyo Fahad Yasiin Roble oo tan iyo markii uu dib kaga soo laabtay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar laga dareemayay inuu hoos u dhigay xiisadii kala dhaxaysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu u muujiyay dabacsanaan ergadii ku hawlanayd dhexdhexaadinta isaga iyo madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah ergada oo isugu jira ragga ag dhow Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxa ay noo sheegeen inay dhanka Ra'iisul Wasaaraha ka heleen ballanqaadyo ay ku farxeen oo ku aadan soo afjaridda xiisadda loolanka dhinaca awoodda ku salaysan ee u dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xiisadda oo kalka hore kasoo uskantay kiiska cadaalad raadinta Ikraan tahliil iyo xilka qaadistii Fahad Yasiin ayaa markii dambe gaartay heer ay faraha ka baxday oo dhinacyadu ay iska weeraraan warbaahinta iyadoo xitaa telefishinka qaranka radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee Soona laga hor istaagay in laga baahiyo wararka madaxweyne Farmaajo taasi oo qayb ka ahayd khilaafka labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa wuxuu Roble sheegay in aanay jirin wax weyn oo ay isku hayaan isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arinta cadaalad u raadinta Ikraan tahliil oo sal u ah khilaafkana ay haatan gacan taa ku hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida Roble ayaa sheegay in aanay kulkii horeba ishayn isaga iyo madaxweyne Farmaajo balse khilaafka uu kala dhaxeeyo Fahad Yasiin oo isaguna gadaal ka riixaya madaxweyne Farmaajo ku qasbayna in uu heer xun gaaro khilaafka isaga iyo Ra'iisul Wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in Fahad Yasiin oo uu ku tilmaamay nin doonaya in uu ku shaqeysto awood uusan lahayn oo uu siyaasadda dowladda gadaal ka hago aanay marnaba heshiin karin labadooda sidoo kalena uu tuhmayo in kiiska Ikraan tahliil faarax oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA uu ku dhammaan doono Fahad Yasiin sidaa darteedna haddii uu Roble heshiis la galo Fahad Yasiin ay noqon doonto in la soo afjaray oo la baabiiyey kiiskii Ikraan tahliil guddiga ayaan la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan in Farmaajo iyo Roble ay heshiiyaan iyadoo Fahad Yasiin uu dibadjoog ka yahay waxaase la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uusan geli doonin heshiis uusan raalli ka ahayn taliyihii hore ee NISA iminkana ah la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamay gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo iyo awoodda koowaad ee uu ku tashto doonayana inuu ka caawiyo sidii uu markii labaad kursiga ugu soo laaban lahaa Fahad Yasiin waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kolkii horeba ka shaqeeyay in Roble uu noqdo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya balse markii dambe ay madaxa isla galeen labadoodu markii uu Ra'iisul Wasaaruhu diiday inuu qaato amarada Fahad Yasiin oo la aaminsan yahay inuu yahay nin jecel in amarkiisa lagu shaqeeyo oo aan laga hor iman
waxa uu Fahad Yasiin si gaar ah u doonayay in ra'iisul wasaaruhu uu noqdo fuliye oo kaliya oo aan wax aragti ah ku darsan arrimaha qaar siyaasadda kor laga soo amrana uu isagu dhaqan geliyo taasi oo uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka biyadiiday heer uu gaaray khilaafkoodu in uu Roble ka eryo hay'adda niza Fahad Yasiin Haaji Daahir oo halkaasii ku lahaa awood xoogan ahaydna bartii koobaad ee gabaadka u ahayd markii dambana uu madaxweyne Farmajo si Fahad Yasiin uu maxkamadeyn uga badbaado uu ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka dhexdhexaadinta ay dowladda Qatar waddo iyo ergada isku hawshay inay soo afjaraan khilaafka Roble iyo Farmajo waxaa horta la xujo weyn oo ah sida ay ku heshiin karaan Farmajo iyo Roble iyada oo uu dibadjoog ka yahay Fahad Yasiin kalluumaysatada waddanka Kenya ayaa sheegay in aanay jirin cid ka hor istaagi karta inay ka kalluumaystaan qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay dhowaan u xukumisay Soomaaliya kalluumaysatada Kenyaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ee waddanka Kenya waxay sheegeen in kolkii horeba si dib la'aan ah oo aan caqabad lahayn ay uga kalluumaysan jireen qaybta ka mid ah dhulbiyoodka Soomaaliya oo Kenya ay markii hore sheegay balse ugu dambeyn lagu kala baxay markii ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ 12kii bisha Oktoobar ku dhawaaqday xukunka kiiska dacwada badda sheegtayna in wax ka badan 90% Soomaaliya dhulbiyoodkeeda loo xugmiyay iyada oo 12 mayl oo ka mid ah biyaha Soomaaliya Kenya ay qaadatay waxaase maxkamadda cadaaladda adduunku ay sheegtay in dhulbiyoodkaasi Soomaaliya ay leedahay isla markaana Kenya aanay ku xadgudbi karin markii uu xukunku dhacay waxaa soo kordhay walaac la xiriira sida ay kalluumaysatada Kenyaanku ku heli karaan kheyraadka ku duugan qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya waxay sahaatan iyagoo warbaahinta la hadlay si aan gambasho lahayn u sheegeen in aanay jirin cid awood u leh inay ka hor istaagto ka kalluumaysashada qaybta ka mid ah dhulbiyoodka Soomaaliya ee ay Kenyaanku faa'iidada badan ku qabaan maadaama Kenya ay aaminsan tahay in biyaha maray dhinaca Soomaaliya ay yihiin kuwii kheyraadku uu ku duugnaa sida ceelasha shidaalka ee ay horay Kenya ugula heshiisay shirkadaha shidaal baarista ee laga leeyahay waddanka ka qadar in ay soo saaraan balse iminka uu heshiiskaasi meesha ka bixi doono wixii ka dambeeyay xukunka maxkamadda waxaa sidoo kale dhulbiyoodkaasi uu hodan ku yahay kheyraadka kalluunka iyo qaybaha kala duwan ee kheyraadka laga helo biyaha Soomaaliya iyada oo ay si maalinla ah kalluumaysatada Kenyaanku u geli jireen qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya oo ay ka heli jireen kheyraad aad u fara badan waxay sheegeen iminka oo maxkamaddu ay go'aan gaartay inay sii wadi doonaan kalluumaysigooda iyo ka jallaabashada qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya iyadoo aanay ciidina hor istaagi karin marka la eego hadalka ka soo yeeray kalluumaysatada waddanka Kenya ayaa waxaa loo sababaynayaa hal arrin oo ku aadan in biyaha Soomaaliya aanay jirin cid difaacda iskabada qaybta iminka Soomaaliya loo xukumiyay ee horay ay Kenya ugu haysatay waxa ay kalluumaysatada shisheeye si sharci darro ah uga kalluumaystaan si maalinla ah biyaha Soomaaliya iyaga oo xitaa kalluumaysi sharci darro ah ka sameeya xeebaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay xitaa ku jirto caasimadda waddanka ee Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaan weli qaadan go'aan lagaga hortagayo kalluumaysiga sharci darrada ah waxaana kalluumaysatada sida maalinlaha ah kaga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ay ka soo kala jeedaan dhowr dal sida Iran, Yemen, Liibiya iyo xitaa Shiinaha iyo dalalka waaweyn ee caalamka iyada oo Kenyana ay ku jirto dalalka boobka ku haya biyaha Soomaaliya marka la eego baylahada ay ku sugan tahay badda Soomaaliya iyo sida aan loo difaacin waxaa suurtagal ah in kalluumaysatada Kenyaanku ay taa ka faa'iideystaan oo ay sii wadaan la bixitaanka kheyraadka ku duugan biyaha Soomaaliya balse marka la eego xiisadda iminka taagan iyo goodintii dhowaan ka soo yeertay ciidanka badda Soomaaliya ee iminka dibudhiska lagu wado iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa dhici karta in dowladda federaalku ay ciidamo u dirto qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya si loogu hor istaago Kenya inay halka ku soo xadgudubto
waxaa kale oo jira isbahaysiyo caalami ah oo lagaga hortagayo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ku wajahan xeebaha Soomaaliya. Kenya ayaa ka samrila badda Soomaaliya ee ay maxkamaddu u xugmisay waddankeena, isla markaana ay ku dhawaaqday in Kenya ay si gardarro ah wax ku doonaysay. Waxay Kenya aaminsan tahay in qaybtaasi biyaha Soomaaliya ka mid a ay tahay tan ugu muhiimsan ee ay ka faa'iidaysan lahayd, si nabana aanay kaga hari karin ama uga tanaasuli karin in ay wax ka hesho qaybta ka mid a biyaha Soomaaliya. Walow go'aankii Kenya ee u muuqday ku qabsa ku qadimay sidee la sheegay inaanay ku qasaarin, maadaama ay maxkamaddu u xugmisay 12 mayl oo ka mid ahaa dhulbiyoodkii la isku haystay. Go'aanka kalluumaysatada waddanka Kenya ayaa sii kicinaya xiisadda labada dal iyo goodintii dhowaan ka soo yeertay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ee ahayd in ay ciidamo u dirayaan qaybta ka mid a biyaha Soomaaliya ee maxkamaddu ay go'aanka ka gaadhay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa hor istaagay ciidamo ay dowladda federaalku ku tababaraysay deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhowaan magaalada Abuhoole ka sameeyey xarun laga qoro dadka doonaya inay ku biiraan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa heshay xogta ah in xarunta laga diwaan geliyey qiyaastii in ka badan 100 dhalinyaro ah oo ka kala yimid magaalooyinka Buuhoole iyo Laascaanood, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka mid noqdaan booliska Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in tababar loogu qaaday kulliyadda ciidanka ee Carmo si ay halkaasi ugu bartaan shuruucda ciidanka booliska una helaan tababar dhammaystiran. Waxaase arrinkaasi ka warhelay maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani, iyadoo oo dhalinyaradii laga soo qoray magaalada Buuhoole lagu xirxiray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halka oo si dhuumasho ah ay ku joogeen kahorinta aanu tababarku u bilaaban. In ka badan 27 ka mid a dhalinyaradii 100 ka badnaa ee ay dowladda federaalku ka qortay Buuhoole ayay Puntland xabsiga u dhaadhicisay, waxaana laga hor istaagay in ay tagaan kulliyadda tababarka ciidanka booliiska ee Carmo ee gobolka Bari, waxayna Puntland sheegtay in aanay ogolayn qorshaha ay dowladda federaalku xilligan waddo ee lagu tababarayo dhalinyaro hor leh oo ka mid noqda ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jeneraal Xijaar ayaa ku sababeeyey ololaha ay dowladda federaalku ka bilowday deegaanada Puntland ee lagu qorayo dhalinyarada cusub ee ka mid noqonaysa ciidamada booliska Soomaaliya, mid lagu doonayo in lagu ballaariyo awoodda ciidamada booliiska ayna u noqdaan kuwo isu dheeli tiran oo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Si gaara 4 sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmajo, waxaa kordhayay dhalinyarada ciidanka kaga soo biiraysa deegaanada Puntland iyo qaybo ka mid a 2 gobol ee ay Puntland iyo Soomaaliland ku muransan yihiin ee Sool iyo Sanaag. Gobollada Sool iyo Sanaag ayaa dhalinyarada ka soo gashay ciidanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, waxay u kordhayeen si xawli ah iyada oo ciidamada haatan ku sugan Muqdisho ay badankoodu ka yimaadeen labadaasi gobol, waxayna qayb ka yihiin ciidanka xaqiijiya amniga caasimadda kadib tababaro ay heleen. Hase yeeshee, Puntland ayaa sacad isu hortaagtay in dowladda federaalku ciidamo ay ka qortay Buuhoole ay ku tababarto Carmo, waxaana xabsiga loo dhaadhiciyey badankood dhalinyaradii ku biiri lahayd ciidamada booliiska Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, mas-uuliyiinta Puntland ayaa shaki ka muujiyey sababta hal beel oo keliya looga qortay dhalinyarada. Haddii boolis loo tababarayo, dowladda Soomaaliya ayaa horay Puntland iyo Soomaaliland uga qoratay dhalinyaro ka soo jeeda beelo kala duwan, islamarkaana ku biiray ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Waxayse aaminsan tahay Puntland in dhalinyarada laga soo qorayo Buuhoole iyo Laascaanood ay yihiin kuwa si gaar ah loogu cadaadinayo maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Ismaandhaafka Puntland iyo dowladda federaalka oo xoogaystay ayaa kalifay in uu saameyn ku yeesho howlaha waxbarashada iyo amniga, iyada oo horay sidaan oo kale uu khilaaf ku saameeyey ardayda deegaanada Puntland oo loo diiday shahaadada waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Dhanka Puntlandna ay iminka diidan yihiin in dhalinyarada doonaysa ku biiritaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed laga qoro deegaanada dowlad goboleedka Puntland, laguna tababaro kulliyadda Carmo oo ah goob lagu layliyo ciidanka booliiska Soomaaliya, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey aanay kulliyaddaasi soo saarin ciidamo badan oo ku biiray booliiska Soomaaliya. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda dusha loo saaray Puntland oo la sheegay in aanay ku wanaagsanayn la shaqaynta dowladda Soomaaliya.
kadib hadal ay qaramada midoobay si weyn u dhibsatay oo ka soo jeeray madaxweynaha Soomaaliland xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu hakiyo kaalmadii uu siin jiray Soomaaliland waxaana xoogaysay khilaafka qaramada midoobay iyo Soomaaliland oo cirka isku shareeray wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya danjira James Suwan ayaa laga hor istaagay dhowr safar oo uu doonayay bilihii ugu dambeeyay inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maadaama ay qaramada midoobay si weyn u caawiso Soomaaliland oo ay u aaminsan tahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya lana siiyo qoondo la mid ah tan la siiyo maamul goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya sida Jubaland, Galmudug, Puntland iyo kuwa kale xafiiska qaramada midoobay ayaa si gaar ah u taageeray doorashooyinkii isku sidkana ee Soomaaliland ka dhacay 31 May waxaana uu xafiisku aaminsanaa in ay waajib ku tahay taakulaynta Soomaaliland oo loo aaminsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya xafiiskana lagala xisaabtamayo howlaha uu ka qabtay wuxuuse madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u arkay kaalmadaasi inay tahay mid lagu xalaalaynayo ka mid ahaanshiyaha Soomaaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya Xiisada iminka dib u qaraxday ayaa ku salaysan in hay'adaha qaramada midoobay ay ka shaqeeyaan deegaanada Soomaaliland waxaana uu si gaar ah James Suwan uga carooday hadalkii ugu dambeeyay ee madaxweyne Biixi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hay'adda arrimaha bini'aadantinimada u qaabilsan qaramada midoobay ee OJA wuxuu ku sifeeyay mid ku shaqeysa nidaamka laba wajiilanimada markii ay dhawaan ka hadashay musaafiriintii ay Soomaaliland ka bilowday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo qiyaastii 8,000 oo qof oo halkaasii ku noolaa kana soo jeeday koonfurta Soomaaliya laga raacdeeyay jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku shaqeysanayso nidaam aan wanaagsanayn oo ay Soomaaliland ku wajahayso iyada oo u aragta inay tahay Soomaaliland qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya taasi oo uu madaxweynaha Soomaaliland sheegay inaan la aqbali karin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inaanay Soomaaliland u baahnayn kaalmada qaramada midoobay haddii ay sidaan wax ku sii wadayaan hase yeeshee wararka laga helayo xafiiska UNK ee Muqdisho oo ku dhex yaalla xerada xalane waxay sheegayaan in ay golaha amaanka qaybtooda Soomaaliya qorsheynayaan in ay hoos u dhigaan la shaqeynta xukuumadda Soomaaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa inta ay iska bedelayso siyaasadda ay haatan ku dhaqmayaan dhowr arrimood ayaa loo soobeynayaa hakinta kaalmada qaramada midoobay ee ku wajahan Hargeysa tan koowaad ayaa ah in xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay muhiimad gaar ah u arag shaqooyinka ay hay'adaha qaramada midoobay ka qabtaan deegaanada Soomaaliland iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka reer Soomaaliland iyo dowladooda tan labaadna waxaa lagu sifeeyay weerarkii dhinaca afka ahaa ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku qaaday jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa siba hay'adda dhinaca bini'aadantinimada u qaabilsan oo si weyn kaga carootay raafkii ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo laga saaray dad aad u fara badan oo deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya ka soo jeeday kuwaasi oo si aan kala sooc lahayn looga raafay magaalada waxa ay hay'adda qaramada midoobay dhinaca bini'aadantinimada u qaabilsan sheegtay in raafkaasi uu ahaa mid ka baxsan xuquuqda aadanaha eedayn gaar ah ayay u jeedisay xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay sheegtay in aanay dadka fursad siin hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland oo difaacaya tallaabada ay xukuumaddiisu qaaday wuxuu hay'adaha qaramada midoobay ku tilmaamay kuwa ku dhaqma nidaamka laba wajiilanimada oo aan kolkii horeba dan u hayn dadka reer Soomaaliland sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa sheegay in qaramada midoobay aanay ahayn goob loo siman yahay maadaama aanay Soomaaliland qayb ka ahayn oo loo xisaabiyo inay Soomaaliya ku jirto haddii se xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya uu si toosa u hakiyo kaalmada uu siiyo Soomaaliland waxay taasi saameyn baaxad leh ku yeelan doontaa dadka ku nool gudaha deegaanada Soomaaliland oo ka faa'iideysta mashaariicda ay bixiyaan hay'adaha hoostaga UNK oo gacan ka geysta taakulaynta howlaha waxbarashada samafalka iyo sidoo kale dib u dhiska mashaariicda
ismaandhaafka xukuumadda madaxweyne biixi iyo xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ee uu danjira james iswaan ugu sarreeyo ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo soomaalilan ay la daalaa dhacayso eedaynta iyo dhaleecaynta baaxadda leh ee ay kala kulantay dadkii ay ka raaftay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo lagu eedeeyey xukuumadda madaxweyne biixi in si aan wanaagsanayn ay dadkaasi ula dhaqantay maadaama lagu eedeeyey dadka in ay ku lug lahaayeen qulqulatooyin amni oo laascaanood ka dhacay kuwaas oo shakhsiyaad gaara ay geysteen balse isirnacayb laga sameeyey laascaanood markii dadka koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kasoo jeeda lagu amray inay magaalada isaga guuraan oo aanay u dhalan dowlad deegaanka soomaalidana madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida musdafe cumar cagjar ayaa loo doortay inuu hogaamiyo deegaanka soomaalida ee xaruntiisu tahay magaalada jigjigaashanta sane ee soo socota madaxweyne mustafe cagjar ayaa 3 sano ee lasoo dhaafay deegaanka soomaalida madaxweyne ka ahaa madaxweynaha ayaa cod aqlabiyad leh oo gacantaaga waxaa ugu codeeyey xubnaha baarlamaanka deegaanka soomaalida waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida loo doortay ibraahim cusmaan faarax madaxweyne mustafe cagjar oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhisayo xukuumad ay iska dhex arkaan dhammaan shacabka deegaanka isaga oo tixgelinaya codsiyada iyo cabashooyinka dadka mucaaradka ku ah wuxuu kaloo sheegay in geedi socodka deegaanku uu soo maray sanooyinkii u dambeeyey marxalado kala duwan si gaarahna bulshadu ay ula kulantay caqabado badan balse uu diyaar u yahay in uu xaliyo caqabad kasta oo jirta si deegaanku uu horay ugu socdo waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.